waxaan jawaabayaa saddex laxabrood iyo gungunaafka ay dabada ku wataan. Waxaan jawaabayaa in wasiiradooda hadlaya, xabrahooda hadlaya, inamadooda yarba hadlaya, mid kastaba hal ereybu ku dhawaaqaya. Dhulbahaante waa dibudajin, dibudajin baa loo sameeyo qaxooti bay ahaayeen. Bal dhulbahaante halkuu qaxooti ka yahay, maargeysu qaxooti ka yahay, anagu soo lisanaa gacan, anaa ilaahay ugu abuuray Soomaa, adduunku markuu ilaahay abuurayeen qolo kastaba meel buu ku abuura. Soo lisanaa gacan, anaa ilaahay ugu abuuray, rabbi subxaana watacaala kaa haybiisan maya adiga. Adigii aabbaha toona ka haybiisan maya, ingiriis baan ka haybiisan waaye. Yaa, oo aan madaxa kaga gooyay. Maadaan ka haybiisanaya marka. Anigu darwiish baan ahaa shalay, ingiriis ma hoos joogin, ima gumaysanayn, ee waan la dagaalamayay. Ingiriis aduu ku gumaysanaya, ani ma gumaysanayn. Ka kaalay, waxa kale aad ku qarqadhaan kelmad la yiraahdo, dhulbahaanta ma jeerteen iyo maxaa, dhulbahaanta ma jeerteen buu soo hogaamiya, ma jeerteen dhulbahaanta halkeed kale wadaa. Waa midaan la yaabeen isweydiiye, markaan seexdo xataa kelmaddaas way igu soo dhacdaa. Dhulbahaantiya ma jeerteen halkeed kale wadaa. Bal doqon oo aniga ma doqon baad imooday, markaad adigu habar jecliya habar yoonis iyo garxajis oo dhan iyo jeegaan oo dhan aad dabada isku wada taan, anigana aad ma jeerteen iyo dhulbahaanta iyo maxalay aad ursingeli iyo qaybinaysid. Ma wax bilaa caqliyaad imooday. Habraha hargeysa kusoo dubaya sabaayadda ee maxaa la yidhaahdaa lacagta iska soo aruurinaya ee laga yaabo guryahooda inay gaajo taalo ee usoo aruurinaya dembi iyo dunuub aysan maxaa la dhihi jiray iyo dhul aysan shaqo ku lahayn hantidooda usoo aruurinaya ee inamadooda yar usoo diraya meel aysan shaqo ku lahayn ee ku dhimanaya horta aakhirana helo naarnimad wiilashaada u shaqaysa yaa adduunkana waa lagaa gowracaya oo ma ku arkaysid wiilka hargeysa ka yimi boorame iyo hargeysa iyo meesha laga burco ee ku dhimanaya laascaanood inuu helo naar yahay ilaahay rabbi subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay ku soo hadhay dhulbahaante dhulbahaante dee waa dhulbahaanta laba jeer lama abuurayo waa dhulbahaante dhulbahaante isaqna si fiican bay isku yaqaanaan maaha laba reero hadda isbaranaya maaha laba reero hadda darisnimada samaynaya waa dad weligood wada deganaa dhulbahaanta waa kii buuraha ku saaray buuraha intuu ku saaray maxaa la yidhaahdaa kiini dhulka usoo degana gowracayay sagaarada aad idinku buurta korkeeda ku haysateen markay idinka soo degato aad dhulka ku sagaaraysa ku dabataana maxaa dhihi jira magteeda idinka qaaday dhulbahaanta waa kaa maaha mid kale ya hadduu dhulba aad timi laascaanood ood istiri laascaanooda maanta ku gaardinaysaa kuma gaardinaysid anaa ku keenay anaa ku watay anaa ku rabay kalsoonidaydaad ku timi maantana kalsoonidii anaa kaala laabtay niga he kaala laabtay haddaana ku doonayn ma joogisid laascaanood haddaana ku laascaanood iska daaya caynaba kuma naysin haddii sanid haddaana anigu ku rabin anaga kuma rabo maanta hablaayo garraabaad xidxidhasaa hablaayo garraabaad maxaa dhihi jiray gumaysanaysaan hablihii aad idinku qabteen idinka gabdhahaad qabteen baa laydinka xoraynayaa kuwa aad idinku qabteen iyo caruuriina baa laydinka xoraynayaa waayo hablihii idinku aad qabteen xaamilooyinka idiin ahaabeed dhagax ku jilisay yaad axsaan u gelisaan saddexda habroodow heede bal idinku maskaxdiina ka shaqaysiiyo hal mar idinkoon cidina waxba idin gaadhsiin inamadiina la baxa anu ciidan ma oran karo iminka ciidan lama oran karo wiilashii yareed soo dirsateen aad khaladeen yaa ee fikirka khaldan maskaxda kaga shubteen wiilashiina yar ceeshta difaac waxaa idinka baahan ceel afweyntan ka taagan ku kala celiye dhahdeen waxaanu kula dagaalamanaa bilaan waxaad kaloo hadal ka dhigteen dowladda itaalka daran ee muqdisho ka tarisa dowladda muqdisho ka tarisa waa dowladda federaalka soomaaliya waa taad afar laatanka saac wax ku tahay ee aad ku nooshay ee afar laatanka saac dunida aad kaga qaraabatay soomaaliya iska jar bal markaan dowladda federaalka kuu soo baxato dowladda federaalka puntland ma abaabisho ma hubgeliso maxaa la jiray maamulkeeda ma lalahan maamulka annagaa annagaa samaysanay puntland baa nala yidhaahdaa horta taa hadalka aad neecda afar laatanka saac kula soo kurtaana taasaan idinka yiri wasiiradiinana annagu uma dirano wasiir aqoonyahan waxgarad midna uma dirano annagaa u jawaabana
وايو وزير وزير كل حل كرا قف عقل له دات كان عقل قال هاي نلا بالبحانت الحال ده بده تشيب على سمينا لأن وزير ما درنا بالبحانت ده بده تشيب على سمينا بالبحانت ده كان كوكو دشوا كبر بارا إلى هاي كو أبو رئاسة الكودي في الكودي هو رايد جناي أين عشور كهذا قال تنا نروح مركز السودك ساقو دولكيني بعلي نكرة بعي دولكيني هذا واحد من ديلا إلى ناس حامض هذا إذا دول كني عادن دي كنا على بعدنا يا مركزه هو كيدن قادو ده تاني تلاقيه كفر تاني تلاقيه كسوير ريا دول كي يجوا نوقف بحه إذا نمدونه نضعف قال لي إنه دو عليا نضعف لأن قوم ويدي أنا وين كي يا كودن تلاس حامض إن كي يا كودن عينا بع إن كي يا كودن تمحل هذا أو حلال بس دي من يا آخر نهلو نار ما هو مشاهد waa dalkiisa baa lagu soo weeraray idinka idinkina ku dhimanayna waa helo naar ana soo man maanta social media waxa soo gariyay edab darada aad falaatan ka saacda soo fadhida gabdhaha ku soo dubaya meesha la yiraahdo Hargeysa Sabcaydo ana xamar baan ku dubaya aniguna xamar baan ka soo dubaya anigu reer sool baana reer garowana reer galkhayana reer boosaasana ya kama iman meel kale هادي أيضا ده الكي يجا نوقف بحين هو بكينا من ذيك فرنا نا هبرها قناع ده كسر دكتور سول محل إذا سومال لان بعله هنا سول سومال لان ملها أو ودين يسر كني هرس هو ورئيسه إذا كنت دب سو ورئيسه بل تاريخ الدنيا كل دين سور هذه ولكن يا لين إنجليز بدنا جاية واحدة أنا أقول إنجليز ولا دك على مي إنجليز ما دلول كمال هاي نو إذا ما صين كرا أنا إسكالي أنا كاس هاري أنا كرابين أنا أشعلك كوكاني ما أنت أنا كاساري والسلام عليكم.